gariigu wuxuu dib u soo celiyey dad dhallinyaro u badan oo soomaali ah kuwaasoo rabay inay dalkaas galaan waxay saarnaayeen laba doonyood oo ka shiraacday dhanka waddanka turkiga halkaasoo marin u ahayd hayaankooda yurub ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka griega ayaa dadkan dib ugu celiyey gudaha waddanka turkiga iyadoo aan la ogayn xaaladoodaa iyo waxa ay ka yeelayso dowladda turkigu ilaa koob iyo soddon qof ayaa saarnaa doonyaha waxaana ku jiray laba carruur ah iyo afar iyo toban dumar ah waxaa xusid mudan in griegu uu sharciyo adag ka yeeshay qulqulka muhaajiriinta gasho dalkaas ama sii dhex marta iyadoo imika ay jiraan muhaajiriin soomaaliyya oo ku jira xabsiyada waddanka griega oo lagu helay inay si sharci darra a dalkaas ku galeen sanadihii tegey dhanka kale dalka boland ayaa xidhay xadka uula wadaago dalka belaruus halkaasoo iyagana ay ku goodoonsan yihiin boqollaal muhaajiriin ah oo rabay inay u gudbaan dhanka galbeedka yurub iyo waqooyiga qaaradda dad soomaaliy ah ayaa ku jira kuwa ku xaniban xadka boland iyadoo xukuumadda warsow ay diiday in dadkaasi ay u soo tallaabaan dalkeeda waxayna belaruus la kulmaysaa cadaadis ku aadan inay dadkaasi si sharci-darraha ku soo galeen dalkaas ilaa labiyo toban kun oo askar dheeraad ah ayay boland ka howlgelisay goobta ay ku sugan yihiin dadkani ee xadka belaruus kuwaasoo ka celinaya inay u tallaabaan dhanka boland dadkani waxay isugu jiraan carab ka timi waddamadu colaaduhu ay ka aloosan yihiin sida suuriya iyo ciraaq afghanistaniyiin dad soomaali ah iyo dadyow kale oo dhammaan haybinaya waddamo jarmalku ugu sokeeyo waddamada yurub waxay marar badan isku qabteen siyaasadaha muhaajiriinta ku wajahan iyadoo dowladuhu aanay rabin qaxoonti dheeraad ah oo waddamadoodu ay martigeliyaantqn m fat ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi ziro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber